رئيس الوزراء حسن علي قيراء ayaa tobar feercelin ah u furay qaar ka mid ah ciidamada xasilinta Muqdisho wuxuuna soo kormeeray taliska ciidamada asluubta iyo xabsiga dhexe ee xamar rais wasaaraha ayaa waxa kormeerkiisu ku weelinayay wasiirka amniga taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta waxa ayna booqashadiisa ku tageen xerada tobarka ee hilweyne duleedka bari ee magaalada Muqdisho ciidamadani ayaa saraakiisha siinayay tobar dheeraad ah si ay u hantaan guusha howlgal ee lagu sugayo amniga shacabka Soomaaliyeed wasiirkaani amniga maxamed abuukar islow ducale ayaa sheegay in ay ciidankan yihiin kuwa u diyaarsan ilaalinta iyo amniga bulshada Soomaaliyeed ayna diyaar u yihiin in ay kororsadaan tababarada iyo aqoonta ciidanka ciidanka halka waxa lagu soo xireeyay inay tababar qaataan tababar noocyada kala duwan taliyayaasha tababar sii doona saraakiilka loo keeni doono abdullahi rais subxaanahu wa tacaala ahayn ciidan laga tashado laga tegi oo tababarka markay qaataan meeshii ay dowladdu u dirtay aadi doonaan inaan ku tashanay inta dhimanta ilaa u naxariisto inta dhaawacta intay hoosha ku jireen walaalahooda ilaahay caafiyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa ciidankan u jeediyay hadallo iskugu jiray mahadcelin iyo bogaadi wuxuuna ugu amray in ay u diyaar garoobaan in ay qabtaan shaqo ka baaxad weyn tii ay horay u qabteen sidii markii hore aad u shaqaynayseen ka badanaa la rabaa inaad u shaqaysaan sidaas daraaddeed ayaa taliyayaasha iyo wasiirka halkan waxaan ku amarnay aniga iyo madaxweynuhu in tababarka hadda aad leedihiin la idin sii kordhiyo khibradaha idinka dhiman la idinkugu daro kadibna la idin diyaariyo shaqadii ku xigtay ama magaalada gudaheeda ahaato ama magaalada banaankeeda ahaato laakiin idinku waxaa tihiin hadda ciidan la yaqaano oo soo shaqeeyey oo kulligiin sharciyeysan oo kulligiin nambar leh oo kulligiin xuquuq leh soo sidaas maaha so kulligiin mushaar ma qaadataan ma qofaan mushaar lahayn baa idinku jirta sidii aad u qaadanayseen mushaarka ayaad u qaadanaysaan sidaad xuquuq u lahaydeen adaad u yeelanaysaan waxaan rabaa tababarka la idin siin doono inaad aada uga faa'iidaysataan taliyayaashana laba jeneraal bashiir waxaan ku amrayaa in la siiyo tababarka ugu wanaagsan oo la siin karo in aad iyo aad loo tababaro si ay ugu diyaar garoobaan inay cadow walba dalka ka difaaci karaan dhanka kale ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa soo kormeeray xarunta xabsiga dhexe ee xamar oo ay ku jiraan maxaabiista ugu badan kuwaasi oo taliyaha asluub ku soo bandhigay qalab kala duwan oo ay maxaabiistu farsameeyeen ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa intaa kadib kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta wuxuuna kula dardaarmay in ay horay u sii wadaan howlgalka ay qaranka u hayaan ugu dambeysa dadka maxaabiista oo halkan ku xiran waa dad Soomaaliyeed oo khaldamay oo bulshada marka ugu dambeysa lagu soo deyn doono intay idinka idinla joogaan marka waxaa la rabaa in dariiqii khaldanaa ay ka leexdeen idinku aad ka soo leexisaan oo aad ku soo toosisaan dariiq saxa si marka labaad ay ugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed aanay dhibaato shacabka ugu geysan iyaguna ay leeyihiin niyad cusub oo ka duwan tii hore oo ku kaliftay inay maraan khaladkii ay mareen inaad ogaataan idinku inaadan ahaynina ciidan laakiin aad tihiin macallimiin inaad tihiin kuwii dadka wax fahamsiin lahaa maadaama shaqadiinnu ay ka duwan tahay kuwa kale taliyaha ciidanka asluubta sareeya guud bashiir maxamed jaamac ayaa ra-iisul wasaare xasan cali qeyre warbixin ka siiyey xaaladaha ka jira xabsiga dhexe ee wuxuuna ugu mahadceliyey shaqada uu dalka u hayo mudane ra-iisul wasaare saraakiishaanu sidii amarkaagu ahaa ood nafarteen waxaanu ku samaynay sixitaan waxaanu ku samaynay dabagal waxaan ku sameynay qof kasta inaan ku ogaano meesha uu shaqada ka fadhiyo sidii faylkii maalintii wadaa kula wadaagay uu arkaysay sarkaal kasta darajadiisa iyo magaciisa iyo sawirkiisa iyo fadhiga uu ku tirsanyahay idin soo gudbin ciidanku wuxuu ku guuleystay oo saraakiishaana ay ku hogaamiyeen inay qeyb weyn ka qaataan
ugudambeyntii ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa u ballan qaaday ciidamada asluubta in ay heli doonaan dhammaan xaquuqda ay leeyihiin. Inaan hortiina ka caddeeyo inuu taliyuhu dadaal weyn ugu jiro in la sugo xuquuqdiina oo uu la wadaagay madaxweynaha, anigana idinla wadaagay. Waan ku howlanahay si xuquuqdiina saraakiileed oo dhammaystiran oo la mid ah kuwa kale oo ciidamada kale oo saraakiil aad u heli lahaydeen, shaqadaasi waa socotaa, waa laydiin soo dhammaystiri doonaa. Waxaad ogaataan kulligiin waxaad u taagan tihiin inaan dib u soo noolayno qarannimadii. Waxaan idinka codsanayaa marka inaan lagu mashquulin yaa haysta darajadee yaa haysta shaqadee, laakiin kulligiin inaa ogaataan shacabka Soomaaliyeed cidda ay sugayso in lasoo nooleeyo Soomaaliyadii aad garanaysaan kuwiinni ka shaqaynayay xabsigan markii dalku nabadda ahaa dowladdeennada xuduuddeeda way adkaad. Suleyq Cusmaan Cumar, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.